هيدا خيرجا رحمة فونديشن ايا ديق سوغو جرتا در عنتو ياغب كالاقدست غرياها غارسيسي دادكا كسو بركا عيا بارا حوغن اي كتشيرا غوبلا دا باريغا سومالي لان دادكاني او دادسان انتو دحايسا غوبلا دا او دليا قبلي كارحان ديگانا دا وچالة كالبايت يا بوريرا يديگانا كالة هال كاسو اي كتاگان دهاي دحان آدو دراني intay socotay qaybinta munaasabadaasina waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo intooda badan la xiriira abaaraha xoogan ee ka jira deegaanadaasi iyo sidii loo caawin lahaa dadkani warantina waxa halkaas ka hadlay sheekh abdullah maxamed ibraahin oo gudoomiyaha hay'adda khayriga rahma waxaanu yiri baaqan waxa weeyo jamciyad rahma khayriya iyo tiimkii la socday oo la shaqeynaya een iyaga oo kulay maalmaha u dambeeyay ku hawlana in ay dadkooda dhaxanto hayso ee dhibaato hayso ee oon ku hayo ee gaajado hayso ee taagan xilli ay meel fuu ka yimaadeen ee halkay ka yimaadeen halkana ay in badan ay islaamin laakiin sidoo dadku aad u farabadan yihiin waxaanu ka jawaabaynay bal maxaynu ka qayb qaadanaa ee abaarahan jira iyo xaaladan jirta marka maanta ilaa 300 qoys ayaanu kala soo qaadnay alaabo soo qaadnay haddii la idma isugu dhux jira huwasho iyo xirasho iyo hadda la idmayo cuntooyin baan taalafteeda dad ehel khayr ka qayb qaatay qof wal oo ka soo qayb qaatay ba mashruuca khayriga ah oo wax ka soo geystay ba waxa la yeejisaa kumallahu khayran eeriye kala bayd ayaan joognaa oo waliba dil aan u dhownahay aan u dhownahay goobtana wax ku qaadan doona sida 100 qoys ba ku qaadan doona ilaa 120 qoys ay ku qaadan doona ee alaabta aan ugu tala galay waxaan leenahay baaqan u jeedinaa waxa weeye dadku ka soo qayb gala dhinacoodayguna waxa halkaas ka hadlay culimaadiin iyo xubno kala duwan oo halkaas ka jeediyay hadal la xiriira sidii dadkani loo caawin lahaa waxaan yiraahdeen waxa soo qaban qaariyay hawshan jamciyadda arrahma alkhayriya qorintii ay kala qayb qaateen dad badan oo muslimiina oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala baaqi ay jamciyadu jeedisay dad badan baa soo ajiibay hawshan dad badan baa ka soo qayb qaatay dadka ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka soo barakiciyay dadkii ay deganaayeen goobihii ay deganaayeen dhibta ugu weyn ee markii laga wareystay haddii alla ku roon yahay hadda ay ku sugan yihiin waxa weeyaan xoolihii ay wateen oo waxa weeyaan ninkii watay 3 tiro oo adhiya hadda ay uga sii xaasil yihiin 2 tiro oo adhiya dadkeena soo barakacay duruftoodu aad baa u adag tahay dhammaanteen ganacsato xukuumad waxay nagu waajibaa walaalaheena aynu cashuurtooda ku shaqaynaynay in cashuurtooda mushaarka kaga qaadanaynay ee maanta gurmadka u baahan dhammaanteen inagoon kala hadhin inaynu baarakallahu fiikum waxaynu tari kareen oo teerno waxa kale isaguna jira waynu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa shirkadda Albaraka ee furinka oo iyada lifteeda maanta nagala qayb qaadatay hawsha aynu ugu baaqaynaa shirkadaha kale ee furinka in iyaguna barakallahu fiikum kala qayb qaataan walaalahooda duruufaysan taa abaartu aad bay wadanka uga dhacdo inta abaaru baan soo hayn meel abaartu ay ka kala gaanto magaalada caalamiga iyo xubabtoona maana soo marin halkan marka amnimada de wadanka kuma nimo dadku la si wanaagsan soo dhaweeyay si kastaba haatee abaaraha xooggan ka jira bariga Soomaaliland ayaa waxyeeleeyay dad iyo dunyaba iyadoo dad fara badan ay ka soo qaxeen deegaanada ay deganaayeen oo aad u kala fog Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa